go'aan kan waa go'aan aan muddo dheer kasoo shaqeynayna innaga oo og dadka soomaaliyeed inay waddanka gudihiisa duulimaadyadooda ay xayirnaayeen dhammaadkii bishii maarch ilaa iyo hadda ay xayiran yihiin dhibaatada haysatana aan ognahay laakiin innagoo si taxadiraya faafitaanka cudurkan coronavirus ayaa u bareernay in diyaaraduhu ay xirnaayaan taas oo impact ku yeelanaysa dhaqaalaha iyo dhinac kasta oo ka dhaqaaqaasiisa alxamdulilah hadda waxaa soo gaarnay xilliga ugu habooneed ee lagu furi lahaa eerboorada iyada oo aada loo taxadaray sida cad cudurku weli ma uusan bixin ma uusan dhabaarin laakiin xilligii ugu habboonaa hadda aan furi karnay ee ugu horreeya ee uu yaraaday ayaa la gaaray tiro kala duwan kadib waxaa laisku raacay in hadda ay tahay xilliga ugu horreeya ee aan furi karna iyadoo weliba aada loo taxadaray la yareynayo safarada la yareynayo dadka eerboorada isugu imaanaya eerboorka muqdisho oo kale waxaa ka bixi doonta ilaa iyo lix flight maalintii waxaa kale oo aan develop gareynay si cusub oo loo shaqeeyo oo ah kala fogaanshaha maaskigii la xiranayay gacmaha wixii la isaga dhaqi lahaa diyaaradda gudaheeda marka la galo sida loo dhaqmi lahaa runtii waxaan rabnay inaan waqti hore furo laakiin wadatashi badan markii aan sameynay balki aan dhinac kasta ka eegnay dhinac caafimaad dhinac dhaqaale dhinaca wadamada dariska ah oo xuduudahooda nalaga soo galo oo dadka xuduudaha kasoo gudbaa markaan ka eegnay waxaan istusnay waqti kale inaan u baahannahay marka waqtigii ayaan ku darsanay innagana furitaanka si aan ugu diyaar garoodno waxyaabihii naga dhimanaha aan sii dhamaystiranayna oo keliya ayay dib ugu qaaday alxamdulilah hadda waxyaabihii aan rabno dhan waa gaartay amisom go-aanada aan gaarayna inaan hawada furno iyo inaan xirno iyo shaqo wax haba yaraatay ay ku leedahay kuma jiro mandatekoodana kuma jiro mas-uuliyaddaas annaga ayayna saarin bay dowladda soomaaliya ay saaran tahay xataa la tashi kuma lihin dhinacaas inaan furno iyo inaan xirno qof aan kala tashina madaha mas-uuliyaddaas annaga ayayna saaran marka wax ka jira madaha waxaa ka mid ah diyaaradda qof alle qofka saaran kuruga iyo dadka rakaabka ah intaba in inta duulimaadka lagu jiro dhan uu u xiran yahay face mask in waxyaabaha roshuurska oo kale iyo wixii la taaganayo dhan saari karin inaan cunto la siin karin dadka rakaabka ah ee saaran ilaa ay kasoo degaan markay soo degaanna in sidii caadiga ahaa loo kala fogaado eerboorka marka lasoo galo laba labadii mitr la isku jirsado immigrationka iyo dadka kale ayaga la dhaqmayana sidoo kale inay u jirsadaan intaas distanciga la ilaaliyo qof alla qofkii qandho looga dareemo wixii normalka ahaa normal temperatureka qofka jirkiisa ahaa wixii ka badan oo qandho geli kara inaynan safreynin inuusan meelna aadaynin oo dhowr meeloda kala duwan dhowr stajo kala duwan looga baari doono marka uu eerboorka soo gelay iyo marka uu diyaaradda raacay taba qof in laga baari doono iyo kuwa imaanaya intaba marka brociijaro cudaas cusub ayaan maraynaa haddii ilaahay ka raali waddanka gudihiisa qofka u safrayo waxaan ka baaraynaa qandho iyo symptoms wax calaamada ah inuu leeyahay oo durkaasi u wado laakiin ilaa iyo hadda ma jiro wax dhahaya coronavirus laga baaro oo laga baaray laakiin waxaan baaray wax alla wixii ma tusi karo qofkaasi inuu xanuunsan diyaaraduhu shuruuc adag ayay leeyihiin waana meesha ugu sahlan ee regulations lagu sameyn karo marka waxaan rajeynaynaa in shuruucdaasi aydan jabinayno qofka jabiyana wuxuu la kulmayaa ganaax dhowr level oo kala duwan ah